سنداوضي يا الملكستو أتشوكتان كسو دوادا مركلة إيو برنامج كا بندقا داوضي البرنامج كا بندقا هدوحي نقفلا غينا وحيابها أغوة وين كسوحونا يا عالم كا إنو سيقارا ديرا داو سارنا أرمها صومالي دا ملكستو أتشوكان هدو برنامج كينا وحي نقفا غدي دونا أرمها كسابسن وين كصومالي دا كا يستا قربها كارهان ودن كالنوروي سيدا واربحنا بدن او لصو ساري او كسو بحي جرايد كودن كاسي لغو قرأي سند كان ايو سند كي كور ريبا انت بدن وحا ديرد لغو ساري لباتدا اي لكل ماان قويسس كسو مالي دا يدو عروف فربدن او سو مالييد لقاتي فاميليا بدن او سو مالينا لباتو اي كسو غارتي نوشا ودن كاس هادا واركي وقدن بيه وحي شيغا يان كون ايه لح بقول او قف او قحوتيا ان دولد النوروي اي قرشانيسو ان ودمدي اي كي مادين لغو عليو وحا كوچرا سومالي فرابادان دادكاس او ونبا قاركود نباتوين او سومري ان اي ودنك النوروي توقارا نفتو دا قصو بيمي بادا اي ميلا بادان سيدو كالي دادك سومالي دا اي دقان ودكاسي النوروي نباتوين كالي اي سوفو تساري وحا كاميدا يدو حانونو دين عمسكح دا سوماليا إني يقول شيران عسبتالك ويا لود كاس هذا النوروي كلية معهن ميلا بدن أو كتر سن ودمضة دتك سومالي دا أي قحطية كويهين سيدا دلالك يوروب يوم رايكن يا كندا أي دبات نوعا أو كلا هيستا هذا وحن سكودا يدونا برنامج شجارة إن إنه صور حقل إنه بندقة إنه كجها لنا هذا ماشى أما ودن كاس دبات هذا كويستا سومالي دا برنامج كينا قودة هانتي ماانتا وحي نكوفران غاينينا سومالي دا ودنكا نوروي لباتة دا هايستا ايو وليبا تلوين كوة جهان تدكا سومالي دا ودنكا سكونول سيه وقبت بادي كران لباتوين كا اي كوة كالي او ايوغا لميدا لكولمين هادا برنامج كينا وحا مرتين لوواه او توس اوغو جرا مقالة دا اوصلو اساقو جوغا محمد دقان داهر او اها قوينيهان سوماليات او دقان ودنكا نوروي اسلام مركانا كشقيا هاي أدى بدبادة عرورة ودنك النوروي وحاو سيو كالي وحكو برتي جامعة دا أوسلو إساقو كاقاتي شهادة دا باتشلور حدنا وحاو مستر كاكسو مينيا جامعة دا كتالة مغالا بالإلادة درمان ودنك اسي النوروي هدوا آدبان وقمهد علينا إنا سيدو برنامشك إنوغا أخبالي إنو نغالا قيب قاتو دا وضيال ومركالي إيو برنامشك بندقا waataay daawadayaal barnaamijkeena ayaan guda gali doonaa si aan hore idin kugu soo sheegay maanta barnaamijkeenu waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa sababaha keena in Soomaalida dhibaatooyin adag ay kala kulmaan qurbaha marka ay yimaadaan khaasatan wadanka Norway oo imika kamid noqday meelaha Soomaalida dhibaatada ba'an ay ku haysato dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee halka ku nool hadaba waxa barnaamijkan ugu marti ah si aan idin soo sheegay aqoonyahan kale iraado maxamed dhaqan ee daahir oo isagu jooga magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway ee dhaqan ma maqleysa ogumaalaya nadaara waa tahay ee dhaqan muddooyinkan waxaa jiray warar ka soo baxaya wadanka Norway oo aan u wanaagsanayn dadka Soomaalida ah oo la leeyahay dhibaato ba'an ayaa dadka Soomaalida halka ku haysta arinta ugu weyn ee walwalka badan ku haysa Soomaalida waxay tahay caruur Soomaaliyeed oo si caadi ah looga qaato qoysaska Soomaalida markasta marka maadaama aad adigu ka shaqeyso hay'adda la yiraahdo badbaadada caruurta wadanka Norway oo kiisaska Soomaalida iyo kuwa kale ee ajnabiga caruurta laga qaataba aad la socotaan waxaad noo sharaxdaa sababta keenaysa in qoysaska Soomaaliyeed caruurtooda la qaato ee haddana ay ku adkaato in caruurtii qoysaska ay soo ceshadaan Bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulihi wa ala aalihi wa sahbihi assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka hore nadaar waan ku salaamayaa adiga iyo dhamaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan waan idinka mahadcelinayaa fursadan qaaliga ah inaad yaani isiiseen inaan ka qayb galo barnaamijkan
aan uga hadlayno ama aan isku dayayno intii tabarteena inaan ku faaqidno dhibaatooyinka la soo darsaya Soomaalida gaar ahaan Soomaalida waddanka Norway ku nool khaas ahaan yani arrimaha la xiriira qoysaska iyo caruuraha la xiriira een taas oo aan u arko runtii inay tahay arinta ugu muhiimsan ee maanta een yani haysta guud ahaan ba qoyska Soomaaliyeed ama guud ahaan ba bulshada Soomaaliyeed ee u soo hiye kacday ee galbeedka een taas waxa la oran karaa marka hore waa qayb ka mid ah mushkiladaha ay leeyihiin migrationka migrationku wuxuu leeyahay sidiisaba yani consequence aad u fara badan een oo yani waa maadooyin la darso jaamacadaha lagu darso consequence kaas marka laba dhibic laba qaybood ayaa loo qaybin karaa qayb migrationku waa saameynta uu ku leeyahay waddankii laga soo tagay iyo developmentigiisa iyo horumarkiisa wixii wanaaga iyo wixii mataqaana positive ama negative labadaba qayb kalena waa migrationku consequence-ga ama saameynta uu ku leeyahay dadkii soo qaxay naftarkooda marka dadkii soo qaxay inta badan waxa uu ku leeyahay consequence marka yani negative ah ama wuxuu leeyahay salbi ah oo aan wanaagsanayn qaybahaasi waxaa ka mid ah in dadkaasi ay la kulmaan culture cusub oo culture clash uu dhaco dhaqan cusub ay la kulmaan xanuuno badan oo maskixiyan uu ku dhaco dadkaasi waxaa ka mid ah inay systemka ay u deganaayeen iyo culturekoodii intay kasoo tageen mid kale ay u yimaadaan marka labadaa markay isku dhacaanna ee iyagu marka meel dhexe ay kulumaan marka ayaa timaada marka mushkilada badan ayaa ku timaada markuu migration dhaco dad ay soo qaxaan dhulkooda ay kasoo tagaan oo yimaadaan dhul kale ay yimaadaan taa ayaa marka qayb ka mid ah ayaan anagu hadaanahay Soomaalina haysata marka dhibaatada familiyada iyo caruurta Soomaaliyeed haysata waxaan u kala qaybin lahaa saddex qaybood anigu ta koowaad waxa weeye dhibaato marka ugu horeysata haysta waalidiintii naftirkoodii oo waxaa mushkilad weyn in badan hadda ka jirta burbur ku yimaaday qoyska Soomaaliyeed isfahamla'aan runtii ka dhex taala raggii iyo dumarkii in badanna waxaan arkaynaa furitaanku inuu ka batay intii yacni lagu yaqaanay waddankeena ama sidii aan arki jirnay inuu ka batay bal waxaad arkaysaa in dumarkii iyo yacni raggii waxa la oran karo rivals inuu dhex maray oo ragguna meelaha ay ku sheekaystaan iyo masaajidda iyo kafeeyada iyo social media ay dumarkii eedeen yani leeyihiin dhibaato xaggoodii naga haysata dumarkii dumarkuna sidoo kale ay leeyihiin raggii ayaa dhibaatana u keenay marka taasi waa midda koowaad waxayna saameyn ku yeelanaysaa iyaduna dabcan caruurtii bay saameyn ku yeelanaysaa dhibaatada labaadii marka waxay tahay iyadana mushkilad u dhexaysa waalidkii iyo caruurtii sababto ee tarbiyadii aanu naqaanay iyo dhulka aynu kusoo kornay iyo tarbiyadda halkan loo baahan yahay iyo nolosha cusub ee halkan ka jirta oo kala duwan darteeda ayaa waxay keenaysaa isku dhac marar badan ama isfaham la'aani inay dhex marto waalidka taas oon dib wax badan aan ka sharxi doono dhibaatooyinka yacni ku imaan karta ama waxyaabaha loo baahan yahay in yacni in laga foojignaado ama lagu dhiirigelinayo waalidka inay qaabka ay u korin lahaayeen ilmaha dhibaatada saddexaad waxaan oran karnaa iyaduna waa dhibaato ka dhex taagan waalidkii oo dhinaca iyo hay-adihii yacni qaabilsanaa badbaadinta caruurta ee wadamada galbeedka aanu u nimid taasoo in badan oo waalidiinta ah gaar ahaan waddankani Norway ay ka eed sheeganayaan ay leeyihiin waxaan dareemaynaa awood la-aan waxaan dareemaynaa isfaham la-aan waxaan dareemaynaa tabar la-aan in caruurtayadiina laku haysto oo nalaka qaato marka saddexda qaybood ayaan u kala qaybin lahaa mushkiladda guud ahaan jirta dhibaatada kale iyadana markaa jirta waxay tahay yacni dhinacyo badan marka laga fiiriyo waxa mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay innaga oonan u diyaarsanayn inaan ku noolaano waddankan waddamada reer galbeedka ah yacni sharciyo ayay dadkan u degsadeen nidaam ayay leeyihiin dhaqan ayay leeyihiin marka annaguna markii annagu aanan waxaa daraase ku samaynin si degdeg ah dad soo qaxa aanahay oon nimid marka waxaa timid dhibaatooyin badan ayaa timid marka taas oon sii sharxi doona waad mahadsan tahay nadaar waa tahay aad baa u mahadsan tahay dhaqane sida aad u sharaxday sababaha laakiin inta badan markaan la hadalnay hooyooyinka Soomaalida iyo aabbayaasha jooga waddanka Norway waxay inta badan ka hadlaan in hay-addan badbaadada caruurta ay si qaldan dadka ula macaamisho oo aysan ula macaamilin xataa dadka kale ee waddanka joogay ee ay ugu yimaadeen oo cadaadis gooniya Soomaalida la saaro si caruurtooda loo qaato marka taa maxaad isleedahay wax waa ka jiraan maadaama aad hay-addaasba adiga aad u shaqayso runtii aad bay arrintaas uga jirtaa waddanka Norway waxaa la oran karaa Soomaalida ku noolay sanadkii lasoo dhaafay aan iraahday 2015-kii ayaa waxaan noqonay dadka ugu tiro badan ee Norway ku nool
أو أنكيمانين قلبتك يعني دتك كي من أي شيء أما أفريقيا وحي الصومالي ده نقدر دتك أبو بدن رنتي دجن ودن كاني ما كان حلو قياس كراتيرة دتك الصوماليات إلى أفرتن إلى أفرتن إلى وضن كأودجنا دجنانا نرويج جاه إثنين نرويجيان كأي أيهين واحد يعني عن سدح بقول كي بجارين مكترضو ود جارين كرت أني بدن تهاي عروت مركز سد سومالي ده أي وضن كون ولا سدادي تونس ده كيرت هاي وحلو قياس هاي إن كبدن طبعا كون لبي تونس ده طبعا كون قياس إني جاري كران أما إيه كبدن كران مركادي يعني دوري طبعا كون عرور بقول كي يعني طبعا أما إن كدو يعني أي هذا سو أما إلو ريكتي أما أي يعني دريول كده إلا وريكت أما أي يعني سوفر قشطتي وهي كده أنت هي عرور مركا قياستي يعني إلا كون أما كبر نجاري سو واتا وا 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 واتا دغنا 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 وضو ما هتسن دتك الصومالي ده وحيكو أذينا يعني هي أدن بتبادل عرورتا مركا إقالته إن أي كبر دليسو دينتي أي والدكو تعلاين إن عرورتو ذكو تربيعيان oo marka iyagu cid ay u geeynaan xataa aan muslim ahayn oo ajaanib kala ah oo laga yaabo in dhaqankaas iyo diintaas kale qoyskaas ay la qaataan taamiyana xoga aad u damqinaynin waalidka oo xitaa mararka qaar ay isku keenin karaan hadii la qaato waalidka caruurtiisi in maskaxiyan laftirkiisa u jirado oo xataa uu xanuunsado وسؤال مهم نظر واحد أكتر سيدة دابا إن يعني إنه جو مركان ودن كي نكون ولين عرورت أديك أدش أديك أيا بقول كي بقول مسؤولية دو ذكو سارنيد أول مستوى حلا أرن كرا أديك أيا إسكاله يعني واحد الله بيح أد كدون تو أيا أول مستوى كوسا ماين كرتا أديك أيا جو أنك إسكاله واحد يعون أيا أندر كي حيران أيا واحد برانا أيا نلشو ذا أديك أيا يعني بقول كي بقول كي مسؤولة لكن ودن كنا مركان اللي يمادو عرورت وا إنستيتيوشن كاس أيا كوجيران دولدين dowlad ay u xisaabsayeen xuquuq bay leeyeen sharciiga caruurta ee wadanka Norway waxa la sameeyay 1953 marka sharci ayaa u yaalo masuuliyadda guud ahaan waxa la leeyahay overall responsibility ga caruurtana waxa iska leh dowladda xaqiiqatan marka waalidku waxa uu masuul ka yahay inta uu kasoo bixi karo sharciyada loogu talagalay inuu u haayo ilmaha sidii loogu talagalay inuu u koriyo marka midna ilmahaagu adigu waan u malihid marka halkan ku nooshahay inaad yani iskuul geysay in kale aad ku xisbantahay wadankan midna inay iskuul ka tagaan ilaa iyo dugsiga hoose dhexe een caafimaadkooda kale to inaad geeyneysa dhaqtar inaad kale kuma yani waan ka malihid yani wax in badan ayaa yani lagu leeyahay aan oran karna marka si kale u dhigno kadaas waxay keenaysaa isku dhac yani markiiba ku yimaada waalidkii iyo mataqaana ku yimaada iyo hay'adahaasi ku yimaada waxa dhaqankeena in badan suuliyadda ugu weyn waxa la oran karaa ama dhibaatada ugu weyn waa dhinaca culture-ka dhaqankeena aanu ka nimid oo ilmaha inaan qaab anagu aan u soo korin ahayn iyo qaabka halkan loo korinayo ayaa ilmaha kala duwan taasi markaa waxay keenaysaa labada dhaqan oo kala duwani inay yacni ay clash ka yimaado wax badanna waxaa la oran karaa nadaara yacni in inagu naftirkeenu wax iska bedelno markaanu halkan nimaanay in yacni culture ku qasab ma inuu perfect aha xagga markii la joogayna wax badan ayaa khaldana wax badanna way saxsanaayeen halkan markii la yimaadana waa in marka ilaa iyo xad wixii wanaagsan in lagu dhaqmo dadkani waa dad yacni yacni arrimaha caruurta mathalan ee noloshooda si daraaso cilmi ah ku sameeyay maskaxdooda ilmaha yari development uu sameynayo markuu dhasho ilaa uu ka weynaanayo iyo nolosha wixii u baahan yahay iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wax badan daraasaad ka sameeyay weeyaan marka daraasaadkaasina sharciya ayaa ka soo baxay loo baahan yahay waayahay maxamed daqane arrinta ugu muhiimsan oo aan jeclahay bal inaad nala wadaagto waxay tahay weli ma u tagtay qoys soomaaliya oo caruurtoodii la qaatay
ما لا شيكيستي ما ويديسي سببت عروت اللوغة قاتي دراسد ما كوصما يسي ما كو عداتي قويس كسو ماليد إني قلدان عيين أما هاي أدى أدوشا قيسو إني قلدان تهي بدبادة عرورتا ولا لبضو بوين عدا إن مرر بضان عاد سلادة وارد كسو ماليد حقو دا قارد كيما دا مرر بضان وين عدا إن يعني واحد جيلا سو ماليد قودهان أما إجنبي قودان كان مركا انجوغنو واحد استيريوتايبس لدو أما يعني أفكار مرك هورا لغا هيستقوف كسو ماليغا مركا مرمر سيهير هدي لو هلا إدعي كرتو سيسالا إن إلمي لو وقاس داس وين عدا qaladaad badan oo dhici kara dabcan ee laakiin inta u badan waxay tahay culture clash ayaa jira isfaham la'aan ayaa dhex taala waalidkii iyo maxaa jiraada Soomaaliga aha iyo hay'adii wadankan waan arkay dad badan caruur laga qaatay anoo rool kala duwan marka ugu jira ama shaqo ahaan ha noqoto ama ha noqoto aniga oo ugu jira yaan qaab turjubaan ahaan ha noqoto marka dhibaatadu inta u badan walaal waxay ka timaadaa inagu naftirkeena oo yaani maxaa jiraada qaabkii sidaan hore u fiiri ilma halkan aan ugu korin lahayn aan runtii u diyaarsaneen waa marka kuwaada sababta taas ay keenays waxa weeyaan in dadkani midalan waxa buwaag badan ay ka qoreen waxa daraasad badan laga sameeyaa qaabka ugu wanaagsan ee carruurta loo kariyo buwaag ayaa jira midalan parent license la oran karo yaani waa shahaadada waalidnimada sida ilmaha aad u korin lahayn marka waajibka kuwaadi oo ilmaha loo baahan yahay in loo kariyo waxay tahay in aabe iyo hooyo marka hore intaan carruurta la gaarin guri inay ku korayaan hooyo iyo aabe isfahamsan marka dhibaatadii marka hore aan ka soo hadlay ayaa jirta oo in badan waxaa jira burbur dhinaca qoyska ah ama isfaham la'aan waalidka xaggooda ka taagan oo meeshaani waxaa inta badan dhacda in yacni wadankan waa wadan yacni mashquulka uu badan yahay aabihii mathalan waxaa dhici kartaa dhaqanka hore inuu xagga uu wato oo markuu halkan uu yimaado shaqada hadduu kasoo tago inuu masaajidka ama magaalada iska aado hooyadina marka caruur fara badan halkan ay ku hayso halka la rabo marka inuu halkii marka uu shaqadii ka yimaado uu caruurtii la joogo ama casharka uu ka caawiyo inta hooyadu qadada karinayso inuu ogaado wixii social media ay gelayaan caruurta uu ka warhayo caruurtaasi inuu emotional care inuu siiyo mathalan looga baahnaa in odayga uu maqnaado hooyaduna marka ay daalan tahay ama conflict uu ka dhexeeyo hooyada iyo caruurtii taasi marka waa marka koowaad waxay ku saameynaysaa saameyn ku yeelanaysaa caruurta marka inta u badan mushkiladda kale ayadana haysato oo ku dhacaysa waxay tahay marka waliba da'doodu caruurta ay soo yara kororta dhibaatada labaad oo haysto xoyaan oo la oran karaa yacni waa dhibaato dhinaca dhaqaalaha la xiriirta wadankani waanu ku cusubnahay dad qaxooti ayaa inta badan leeyahay dadkoo dhammina ma wada shaqeeyaan marka waxaa dhacda marar badan haddii la shaqeeyana waxay dadku in badan ay weli ku mashquulsan yihiin sidii yacni investment loogu samayn lahaa wadamadii laga soo tegay soomaaliya mathalan loogu samayn lahaa ay aad ugu mashquulsan yihiin marka waxaa meesha ka dhex baxaysa caruurtii oo baahi badan ay u baahan yihiin wadankawaayahay dhaqan ee adoo mahadsan su-aasha caruurta midda ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo hadda ilaa imisa caruur ayaad qiyaasaysaa Soomaali in ay hay-addan hayso oo sida aad og tahay ama aad qiyaasi karto Soomaali badan baa la qaataa caruurtooda sanadii ugu dambeeyay tahay in horta tira rasmiya la sheego sanadkii hadda lasoo dhaafay kii ka horeeyay 2015 mathalan caruurta soomaaliyeed inta la qaatay mooye inta iyagu lafahooda ugu tegay hay-adda oo iyagu kaalmo weydiistay hay-adda ayaa waxaa lagu tiriyaa ilaa 77 qof inay ahaayeen marka waad garan kartaa waxaa laga yaabaa inayin caruurtaasi kun ama in ka badan inay yihiin anigoo taa yacni ku celinaya inaanan haynin statistika rasmi ah laakiin haddii la leeyahay caruurta ajnabiga ilaa 10 ku dhawaad boqolkiiba waa la qaataa soomaalida caruurtooduna dad tira intaa laga yihiin waxaa qasab ah in kun caruur iyo ka badan in hay-addaasi ama ay gacanta ku hayso ama ay ugu yaraan yacni soo faragashatay marka waa ay badan yihiin tira ahaan caruurta yacni ama la qaatay ama sharciya laga sameeyey ama lagu daba jiro ama maxaa la yihahdaa ku jira ugu yaraan systemka ku jira qolyahan baana waanka la yihahda way badan yihiin anu marka waxaan rabi lahaa dhowr shay inaan istuusano inagu qaladaadka xagga iyaga ka imaanaya sababtoo eh adigu waxaad Soomaali markaa tahay mas-uul ka tahay dhinacaaga inaad saxdo hay-adahani khaladaad badan way sameeyaan yacni dhibaatooyin badan way jiraan laakiin waxaad adigu mas-uul ka tahay wixii aad ka qaban karto runtii inaad ka qabato taa marka waa muhiim inaan anagu yacni aan isxasuusino waxyaabaha loo baahan yahay inaan focus ka saarno caruurta wadankan markaan ku korinayno inaan yacni inaan sameyno marka mas-uuliyaddeenu inaan marka hore anagu aanu ka soo baxno sidii saxda ahayd uga soo baxno marka waxaan u malaynayaa inay wax badan yaraan lahayd
ان قادشاد عروتنا لكا قادل اي ويران لهيد بيلاته ان طلبان ان ليس اورغانيز غرايو انو نفتر كينو سومالدو نمر كا دباتا كلا تاسكا هيستا اد بيسن او هين داد اورغانيزد اه او ميديسن او يعني مركا دباتا كو تيمادو ايغو يعني كو كو ودا شقي اد بي تاسينا او يرتاه مركا تاس ايدونا ان يعني سومالدو كو ودا شقي سوخي اهان لهيد ارين كا عاوين كاري لهيد ان مخال يرادا ان دباتا داس اي يراتو مركا يعني انو مركا وخي الى اهان لهيد إن خلاداتك حاجة يجو مثلاً كإيمانها يا أو كساب سن عرورت كوريتان كده إن النجو صحنو مركزينا سي مركا واي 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 هاي بقنا أتبع ما سنت هاي صاحب وكوس ونقول دونا برنامج كنا واسي ودي دونا داود يال وح برنامج كنا ما تا نقول مرتيا محمد بقنا ظاهر وقوم يهان سوماليات ودقن ودن كنوروي إسلام مركانا la shaqeeya ama ka tirsan hay'adda badbaadada caruurta oo la sheego caruur badan oo Soomaaliyeed in hay'adda qoysas Soomaaliyeed ay ka qaadatay ee qaybaha kale ee barnaamijka noo soo socda waxaan kaga hadli doonaa ee sidoo kale dhaqane waxa uu la shaqeeya ee hay'ad kale oo aruurisa dadka maskaxiyan ama maskaxda ka hanuunsanaya iyadoo la leeyahay in badan oo kamid ah Soomaaliya ay hadana meesha ku xiran sababta keenta in Soomaalida ay halka ay tagaan oo ay ku bataan dhinaca kale maxamed waxa uu la shaqeeyaa hay'adaha booliska iyo kuwa kale waddankaas oo turjumaan u yahay familada iyo dhibaatooyinka soo gaara ayuu mararka qaar ka turjumaa maxaa keena in burbur badan uu ku yimaado familada Soomaalida ee jooga waddanka Norway hadaba xogtaas ayaanu mar kale maxamed ka wareysan doonaa balse waxaanu ku yara hakanaynaa qadar yar xayeysiisa waa isku soo noqon doonaa daawadayaal waa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareynaya dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution. Daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu dhiifo jirku uu dumaayo durka halkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orododanayso Formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka qoostiyo dad buu cudurro dheeraale rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orododanayso Formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxad ay insiiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu aduguna ku dayo oo Formula 10 doono Victor Waya Arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orododanayso Formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaadu haday iin jirkaaga Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orododanayso Formula 10 doono daawooyinka Formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabern Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street
مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا وحنا وخص بي إلنا إسلي نماذنا وحواء عطشة شديدة بضطي إيميل بلن بايمت داد بلن أيا عطشة ماشي ودنا غير ديراتي مال دير بدكتي بيرهدين حدا وحقي وحي كبعد أو حان وشيغيا إن أن لاجيه لكرو إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا هارتا وحان ربا إن أن أمد صوماليات وشيغي أن وشيغو إن أي إي إيمان كران cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qasatan uur ku jirta ee xaga dumarka xaga caruurta wax kasto adaneeyso lafaha wadi iman kartaa faa'ido ayad iga gaari kartaa insha Allah hadaba Dr. Cali Macow Aways iyo teamkiisa waxa ay xaruntan ugu tala galeen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay teamka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waataa daawadayaal isku soo noqod wanaagsan bartanka waxaynu ugu jirnaa barnaamijkeena bandhiga waanu ka mareyno qaybihi ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka waxaynu ku falanqeynaynay dhibaatooyinka dadka Soomaalida ka haysta waddanka Norway iyadoo sanadihii la soo dhaafay caruur lagu qiyaasayo ilaa 1000 caruur Soomaali ah ay qaateen hay'adaha caruurta ee waddankaasi Norway gaar ahaan hay'adda badbaadada caruurta iyadoo Soomaalida qaar ay arinta aad uga walaaceen haddaba qaybii hore caruurta ayaynu kaga hadalnay qaybtana waxaynu kaga hadli doonaa dadka Soomaalida ee dhibaatooyinka ay ka soo gaartay dhinaca cudurrada maskaxda oo ku jira isbitaalo iyo goobo dadka lagu xanaaneeyo iyo dhibaatooyinka qoysaska Soomaalida haysta oo aad u soo badanayo kala taga qoysaska Soomaalida ee waddanka Norway barnaamijka waxaa martin noogu ah sidaan hore idin kugu sheegay aqoonyahan Maxamed Dhaqane Daahir oo toos ugu jira qadka isagoo jooga magaalada Oslo ee waddanka Norway isla markaana Cabdiqani waxa uu ka tirsan yahay hay'adda la yiraahdo badbaadada caruurta oo iyadu caruur badan oo Soomaaliya qaadatay waatahay dhaqane isku soo noqod wanaagsan saaxiib markale waxaan jecelahay markan inaynu ka hadalno arrimaha ku saabsan dadka maskaxda ka xanuunsanaya Soomaalidu intee ka tahay nambar ahaan maadaama aad la shaqeyso hay'ad kale oo hawsha qaabilsan alxamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wanaagsanaanada intaan intaa gelin waxaan dhihi lahaa haddii suurtagalayso in waqti yar oo kale aan yani aan ku qaadano arintii la xiriirtay yani caruurta oo laba kelmadood kale aan ku daro sababtoo waxaan u arkaa in yani arinta la xiriirta caruurta ay tahay arrin aad runtii muhiim u ah dhibaato badanna yani oo aad uga badan tan kale ee mental health issue-ga ay runtii tahay tan ku saabsan caruurta waxaan yani dhowr dardaan dhowr shay oo muhiim ah aan yara tilmaami lahaa oo korinta caruurta ku saabsan inaan yani nafteeda iyo yani waalidka kale ee Norway ugula noolba inaan yani maxaliiraada aan runtii saxsuusino oo marka koowaad waxaa muhiim ah gaar ahaan marka aynu nahaa bayaasha oo awal mas-uuliyadeenu ay ahaan jirtay keliya in maxaliiraada caruurta inaad biilkooda un aad mas-uul ka ahaato marka yani bay-ada iyo hooyada iyo familiga weyn weyn ay mataqaanaa si wixii kaloo mas-uul ah tarbiyadooda iyo noloshooda ay ka mas-uul ahaayeen taasi hadda way ka duwan tahay meel qurba cusub aan nimid waxaa la yidhahdaa familiga nooc cusub hadda aanu ku noolnahay masalan nuclear family yacni waa family ka kooban keliya aabe iyo hooyo iyo caruur keliya ka kooban oo waddankan ku nool marka sidee aan ku noolaan lahayn way ka duwan tahay sidii loogu noolaan jiray waddankeena markii aanu joognay marka tan koowaad muhiimku ah waraan waxay tahay oon isla yahay in caruurta yaryar runtii u baahan yihiin laga bilaabo dhalashadooda ay yar yihiin ba loo baahan yahay yacni in la siiyo
كير يعني أو غير عادية إن عرضوا أي أباهية إن لسيو unconditional love يعني جعل أن حدود لهين إن لسيو ومهم بدل لبعض مهم أيضا وحتى عرضوا إن محرر هذا يوالدك إن يسمي relation إن وعرضوا مركز إيسو إنت يري هنا يعني وقت بدل لقلي إن لا عيارة إن متقن راش لا غيب صدق relation كان سوسي أتكاد مركز نحمر أيه والدك يعرضي نحمر أيه مركز واحد وحيوان واحد أنو احترامته إنه يقف بالآدم عرضي وحتى تلوي ديسو حتى تنسين وحي أنجرت مركز الدين تأن كنا قلنا يرقان كي القرآن كأنو كنا قلنا مدي يعني حتى النبياش إلهي رقان وأنجرت إن عرضه إرعان وإلى السعدان وإلى تشتان وإلى عياران ده النبي إبراهيم بقى إلهي سبحانه وتعالى مركب وكشه كينا بحير هذه ويلكيزي سوى ويلم كل ذلك فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك يعني إلهي حلي مركب بالله إنه لسعوده يعني مركب واحد أركيسا إنه وذا سعون جرين سوى ويلي المية رأو ذلك إنه لسعوني ولا عياري حتى مشكلة دي قبنا قوينين أصوات نحمرتي يعني أصوات مرتي النبي ياسي مثلا أو إلهي ويرادو معلي رادو عرضت هذه قورا حتى الطائم تلك ويديو مركا أنورا وحاق النوع إننا نرشيو ذي إنما إننا تلك ويدينين ما نتعرفنا أن حق أورارنا ما نتعرفنا حق أورارنا مركا تاسي يعني وحي كتسين يسميه مدى إلهي ذاي ريليشن إن إلمها لسميه تاسي يعني ومد ما يشكو جرتا رسبكتين الله سيو يعني دقن كاسوا دقن دينتنا يعني لقد يهانكر ولقى أركيا من النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وحال أركا مثلا حديث بدن كل كجرتا إن عرضتي سمركا يمادن حسن حسين أما فاطمة فردي إنه توقع مركا يعني عرضت وسلام جري ويعني حبسين جري مثلا أما وشمين جري هذا أركيسا مركا تاسي وعطاقا ونكسن ولو بهايا إن المركا هو إنه حريرك يجعيلك يمنطقا ريليشن أدق إن هذه المعلة سميسو تاسي وحكينا ساكلسوني إن هذه وضيالتان أدوضة تشان كرتان أدوح بدن كوض هالدي كرتان لكن مركو قاب إذين دحي عرورتي أو سيدي يعني لقامضي واقه ورأهان جيرت حدود ودار إذين دحي سوالدك عرورتي ودحي وحاقات كارا يا مركاسي إن محالي واي هاي لقاني وما سنت هاي وقت بنا ونوير يا هاي مركا وحان شعالنا هاي دور عرموض إنا نو برامشك وقفا إذي سنو مركا عرينتا كورن dadka mada maskaxda ka xanuunsanaya Soomaalidu ilaa inta number ka tahay sidaad ogtahay aan walaal arintaas u ahaydu waa mushkilad kale oo jirta problem ka gudana iyadoo mar labaad aan ku iraade waa arin mar labaad daqan la xiriirta oo caadi ahaan cudurrada midan yani oo maskaxda ah oo ku saabsan inagu inta badan wadankeena markaan joogno waxa la xiriirina arimaha aaminada la xiriirayaan la xiriirina oo inta badan in caafimaad dhaqtar loo geeyo qofka maskaxiyan waxaan u sada way yar tahay markaasi inta uu cudurku weynaanin gargaar degdeg ah u helo marka in badan waxa dhacda wadankan marka la yimaado mushkilada badan oo qofka Soomaaliga la soo darsayo oo yani laga bilaabo luqad uu san aqoonin dhaqan uu san aqoonin hami badan uu qabi oo u suurtagalin sidii rabay aan ugu suurtagalin yani niyad jab badan markay ku timaado waxa dhici karta ama iyo dhibaatooyin badan oo yaraanta uu la kulmay yani traumatic asagoo inta wadanka yimaado markaas waxaas inay ku sii adkaadaan marka cudurro badan oo noocyo badan kale leh yani oo mental health gudihiisa ah ayaa yani dad badan oo Soomaali ah runtii la soo darsay waxaan ka shaqeeyaa hay'ad B-Mission la yiraahdo oo isla ka shaqeysa yani si gaar ahna u qaabilsan projectigeedu u qaabilsan yahay qaybtan oo ka shaqeeyo dadka yani East Africa ka yimaada marka dad badan oo Soomaali ah runtii ayaa ku jira taasi marka asbaabta keenta cuduradaasi way badan yihiin dadkuna aad u badan yihiin xanuunka noocaasi ma taqaana u hayo tirahaan ma hayo laakiin waxa muuqata statistic ahaan in dumarka iyo ragu uu raga ku badan yahay taana waxa keenaysa asbaab badan oo ragu mesela maxaal ilaada dumarku inay maskaxiyan ahaan emotion ahaan inay ka yara adag yihiin ama caruurta inay ku horaan oo hata taasi ay niyad iyo adeeg kale u sameeyso in dumarka ay iyagu naftirkooda community ahaan isku yara xiran yihiin halka ragu marka banaanka ama u baxo ama kaliya uu noqdo ama dhibaatada haysato uusan sheegan karin sida dumarku ay yani u furfuran yihiin dhibaato yani asbaabtu way badnaan kartaa rag badan baa marka cuduradaasi hayaan cuduradaas marka ama ha noqdaan yani post traumatic stress ha noqdo oo nooc ah yani ilaa ama cudur kale oo waaweyn ba ha noqdo oo mataqaana schizophrenia ha noqdo ama mataqaana yani noocyo badan oo kale oo bipolar ha noqdo haduu rabo cudur kale duwan ayaa mataqaana ayaa dadka Soomaalida ah runtii la soo darsa oo yani ama wadanka ay kala yimaadeen qayb aan ka nimid qayb saameyn ha ku yeelato koritaanka aan soo kornay qayb ha ku yeelato
nolosha cusub aan nimid iyo dhibaatooyada xageeda noogeed mid darteeda ayaduna ha ku yeelato marka way badan yihiin dhibaatoas iyadu naftirkeedu waa dhibaato fara badan waaye marka taana waxay keenaysaa oo muhiim ah ayadan in la xasuusnaado qofku markuu wax yar iska dareemo xanuun maskaxiyan inuu soo gaaro oo sidii la rabay u shaqeyn karin inuu mataqan ama depression mathalan noocaha uu qabto inuu yacni gargaarka u weydiisto inuu psycholog mataqaana cudur maskax dhaqaatiirta maskaxda u tago u weydiiyo gargaar inuu weydiisto yacni waa muhiim waaye taas laakiin haddii se qofku anagu minta kale taas cudurada maskaxda ahi waa inta badan waxa la oran karaa waa taabu waa yaro ceeb oo qofku waa laga yaabaa inuu la xishoodo uusan markaa dadka u sheegin ama dhakhtarka uusan u tegin ku shaqo lahaa oo daaweyn lahaa waa tahay waayahay waa mahadsan tahay runtii wixii xanuunsanaya ama dadkii xanuunsanaya allaha caafiyo midda kale aan rabo inaan barnaamijkan kaga faa'iidaysto mudane dhaqane waxaad ka mid tahay dadka soomaalida ee turjumaanka ah ee la shaqeeya marmar hay-adaha ammaanka ama cid kasta qoysas badan oo soomaaliya ayaa dagaalo iyo dhibaato dhex maraan way kala tagaan boliisku dhibaato ku qabaa sababaha ugu waaweyn maxay tahay faamiliyadu ay u burburaan inkastoo dhibaatada laga siman yahay wadamo badan oo reer galbeed ah haddana norway muddadii ugu dambeysay aada bay qoysaska soomaalida dhibaatada ugu sii baahaysaa baa la leeyahay waa runtaa walaal nadaare mushkiladaas mushkilad weyn runta jirta in marka halkan la yimaado qoyskii soomaaliga ah systemkii uu ku noolaa markuu uga soo tegay uu halkan yimaado yacni asbaabtu way badan tahay oo lama yacni laguma xisaabin karo halkan ee keenaysa burburkii qoyska waa marka koowaad waxaa dhacday in marar badani uu ku yimaado mushkilada ay tahay mushkilad la xiriirta dhaqaale la xiriirta oo waxaa dhici karta in familiyadii laga soo tegay dadka laga soo tegay in yacni baahi dhaqaale ay jirto baahida dhaqaale iyo yacni wixii la haystay oo yar oon wada gaaraynin in marar badan ay dadka isku dhac ka samaysa taasi way dhici kartaa marar labaad waxaa dhacda mathalan in yacni waagii xagga marka la joogay systemka lagu noolaa yacni mataqaanaa aanu ahayn meel yacni raggu uu inta badan awoodda leeyahay isagu waxa uu rabo yacni uu go-aankeeda uu leeyahay uu taliyo halkan ay timaado meel mathalan awooddii laysla qaybsan karo oo ama laysla qaybsanayo u yimaado marka annaguna ay dhibaato nagu noqoto haddaanu ragga nahay in dhibaatnalala awooddii yacni nalukula dhago nagula yacni nalala qaybsado marka taasina ay clash iyo conflict ay keento way dhici kartaa iyaduna marka taasina waa mushkilad kale oo yacni qoyska soomaaliyeed runtii la soo derista marka taasi yacni anigu daraaso khaas ah kama samayn laakiin waxay u baahnaan lahayd in yacni daraaso gooni ah laga sameeyo runtii asbaabta keenaysa faamiliga soomaaliga inuu burburo yacni aada ayayna u badan tahay arrintaasi in uu burbur ku yimaado burburkaasina wuxuu saameyn in badan ku yeeshaa caruurta ayuu ku yeeshaa waa tahay iyadana muhiim ahtahay nadaare haddii mathalan hataa burburka u yimaado waxaa in badan dhacda annaga yacni soomaali haddaan nahay in yacni marka wax ego la yidhaahdo oo naftaada aad ka fikir keliya ah inuu ninkuna la tago dumarkii gabadhii dumarka ahayd ay la tagto marka caruurtii ay dhexda ka soo baxaan lakiin iyaduna marka waxaa muhiim ah haddii hataa la kala tago in caruurtii daryeelkoodii inay ahaato yacni waxa ugu horreeya oo muhiimadda la saarayo hataa haddii nolosha dhamaatay lakiin mushkiladaasi waa mushkilad runtii u baahan daraaso weyn in laga sameeyo aada ayay usoo badanaysaa waa tahay dhaqane qaybta ugu dambeysa aan barnaamijka wax kaa weydiinayo waxay tahay muddadii ugu dambeysay soomaalida si kastoo ay dhibaato ula kulmeen haddana waxay ku dadaaleen inay diintooda ay ku dheganaadaan masaajidyo badan bay sameeyeen marka culimada halkaa joogta iyo masaajidda dadka jooga ee hadda aadka u samaysmay norway iyagu door kama qaadan karaan miya inay badbaadiyaan caruurta inay muxuu aha qoysaska dhibaatada haysato kala dhex galaan arrimaha ma ka shaqeeyaan masaajidda aad iyo aad masaajidda aad baan ugu dhex jiraa waxaan ka mid ahayn yacni guddiga joogtada ah ee waqafka ee masjidka ugu weyn oslo dadkii runtii dhismihiisa ka qayb qaatayna waan ahaa yacni waxaa la oran karaa wadaadada haddaan nahay ama masjidku ama yacni ragga dacwada haya inta badani iyagu naftirkooda process ayay soo mareen waddankan markii lagu cusbaa sanadihii hore waxaa inta badan aada looga wacdin jiray dadka oo laga waanin jiray in waddanka laga cararo caruurtii laga kaxeeyo marka guuritaanka iyo kacararidda waddanka laga cararayo ayaa aada u badnayd muddo kadib waxaa yacni la arkay taasi inaysan xal ahayn caruurtan inay mar walba ay soo noqonayaan gurguuritaanka naftirkiisa inay qoyskii burburkiisa qayb weyn ay ka tahay dhaqaalihiisii baaba ay qayb weyn inay ka tahay caruurtii naftirkooda noloshooda inay saameyn aan wanaagsanayn inay ku yeelatay gurguuritaankan iyo raridan badan markaa markaa kadib hadda yacni waxaa bilaabatay qaab cusub in loo fakaro
ولي هذا عروته المركة كله يوي جوجان وهذا أنت بدن علماء ذي ويا راتي كان اللي جرتي عروته إن وضع كله قاعليه أنت بدن مركة هذا حيان إن وده وحاله سارة سيدي هل كان لقون ولا لا تاس نفط الكود مود إلى يهذا إن يعني محل هذا سيدي الربيع إن إلى يهذا إن سو قارن لكن ده لب بدن والله سمايا مؤتمرات إياه لقبتا يعني وقت هذا فصح عروته مسجد ك وحاله سمايا يعني حفل ذا يا الله سمايا خاصة ترتماء يا الله سمايا كلماء يا الله سمايا تاس وارين بوستيف أو أد مهم وقع عروته أبو مهم أه ونا هيسن كران دين تودي يدخل كودين وهايسن كران هل كان رنت يقون ولا كران لكن ولي واحد مدة إم بروسس واحد بدن وكدي ما يهايو يعني وحا ولي دمن إن وذاددو أي إنه وذا شقيان أقوى يهنين تكره علوم تكره برتاي إنه وذا شقيانه مركا يعني دراسة لقصد وهاي أدب ما تصنت هاي بقنا أيو كاسيا ها داوديال وحنسو قرنين قبل برنامج كنا بندقة برنامج كبندقة ما أنت جودة هانتي وحين نكبيها لإني أري ما أكون صابسن لبتوينك نوروي كايستا قويسس كصومالي ده حتي تاي عروه بدن ولا قاتي سنة دي وجودن بيجي قويسس بدن وكرت جاي يدد بدن أو صوماليا أو كود عي حنون كمسكحة أو ميلها دد كالوحنا نية كتيرة برامج كوحا يقلق قيب قليي وان اماد علينا يا اقوانيهان محمد لقاني داهر او كميدا اقوانيهان كصومالي دا دقان ودنك النوروي اسلامر كان الله شقيا هاي ادى بدبادادا عرورتا ودنك النوروي او صومالي دو انت بغان اي كو ايضاين ايان ان عرورتو دو اي سيشر ادرائي ساقا قاتان انكستو هاي ادان اي كو دو دي سو ان قلادات كرد اي قويسسك عرورتا صومالي دا لغو قاتي aad boo ma seen yahay fursada uu nasiiyey mudane dhaqane oo Oslo toos uga jiray qadka waxa soo kale aan u mahadcelinaya Cabdi Fitaax Sharwa iyo engineer Mali oo barnaamijka igala qayb qaatay dhinaca farsamada anigoo nadaaraan waan idin la socodsiinayay inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ومر كله إيه إسكول كي فيستا ترينين سولوشنس أو حرومة عصوب إذن كغفوري قلبات كمجالة لندن حافظ الإرادو ويلزدن جاكشن وحاسيو كله لوغو بشارين إياه تدك سومالي دا يكونو المجالة لستر إني هلي دونان وحبرشة دا إسكول كان عام بحي إيه فيستا ترينين سولوشنس أرديد دادو دا لحية طبان إسديد يطبان سنو قرد حيسا أيو إسكول كباري دونا ما دوين كICT National Development ويقادن دونان Level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Fisda Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa way codsho shadiiba badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeratay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafada 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u sheegay aan u sheego in ay ii iman karaan
عذر كستا إشاغانا يعني أنيقى جنرال مديسين قاسة الأور كجيرتا حق الضمركا حق عرورتا وحكستو أدنينيسو لفاها وذي إيمان كرتا فإذا أياد إيقى غاري كرتا إن شاء الله. هدبا دكتور علي معو أويس إيا تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقالين دادك حنونسانا يا إيا كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارة هاندالك كينيا إيا سومالي دا إن هالكا لغود وين يو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارة هان ودن كشرمالكا إستغو أسهل دونا هليست فيزيها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا إيا مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كدكتور معو علي أويس كود ديارينا يانه دي أجوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو صوصاري لهايين في زوين أتكسو بوغطو حرون تيشا مغالا دا نيروبي إيد دالكا كينيا داووين كا فورمولا 10 مركو جيرمز دايمان نوضو حادعي فو جلكو دمايو دركا حالكي سوية حنون كاغو درجة داين تو داولي يهي وا إيغا درداران أرادو دانايسو فورمولا 10 دونو كواد دوني دا مراي أوشي باركو داولو دلال بادان كا قوستيو دبو عدو ردير الربي كاغا داوي وا إيغا درداران أرادو دانايسو فورمولا 10 دونو قارشالي لدادا يو مدر ربدور يو كيني لغو دلدل يو كبسي درايا دور كي بلابين عافي ما دريمو فرحد داين سيو دماشات كنولي طريقي مرين بي كتر تادن تاديو ادوغونا كدايا او فورمولا 10 دونو دكتور وايا اراغو اقونان دد كلاهين وين دي قوسيا كوسو ديار شو فرصد ويا دهبي ادوغو هاي سو دي ديني ارودو دانايسو فورمولا 10 دونو دو عاد هادي مان تا دلب كي دي يميو دبيب ايبا كينا دوليد كاغي يالي دنبي هاي سكا قلي نو هدولمي نفتا دو هدايا عن شر كاغي الله وا ايقا دردارن عدو ردن كداشا دي انتان اي كاسي دارين ارودو دانايسو فورمولا 10 دونو دا ويكا فورمولا 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yoha ee aad ka helayso Formula 10 waxa kamida xarunta Nairobi Isli, Seven Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda.